Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu idilahaantiinba daawadayaal halkani waa televisionka caalamiga ee ismaamul qadr dhabarlaantiisa afka soomaaliga waxaa la soo gaaray xilli tabinteenii wareed oo alaaba xilligan oo kala adinooga barateen in warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray inuu si toos ah idinkugu soo tabino qodobadaad xilli tabinteenna wareed aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin oo horkacay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gaaray gobolka Borana ee deegaanka Oromiya. Warbixin dheeraad ah ayuu idin kaga haynaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah waxaa guud ahaan kalaastarada ismaamulka Dirdhaba ka bilaabmay barnaamijka damanad qaadka cunnada iyo horumarinta khayraadka dabiiciga. Kala fadhiga afartanaad ee golaha fulinta midowga Afrikana waxa uu si rasmi ah uga bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Ethiopia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteenna wareed. Haatan noo diyaar garoobaa warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray oo fidsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Waxaan ahay Axmed Xaaji Maxamuud oo si toos ah idin kugu warramaya kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray oo fidsan. Aynu ku bilaabnay sidaad qodobada wararkaba aad ku maqlayseen, mas-uuliyiin oo horkacay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa gaaray gobolka Borana ee deegaanka Oromiya si ay u soo indheendheeyaan xaaladda abaaraha ka jira gobolkaasi. Wariyaha iyaga Cali Cadaawe ayaa warbixintaasi inoo eegaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin sarsare oo federaal iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa gaaray gobolkaasi Boranto ay waxyeello u geysatay abaartaasi. Abaartan ayaa mid deegaanka Oromiya gaar ahaan gobolkaasi Boranto iyo deegaanka Soomaalida ay waxyeello u geysatay abaartani kadib markii isbeddelka cimilada ay roob yari ay waayeen bulshadaasi xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan gobaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu booqashadaasi gobolkaasi Boranto uu ku tegay iyo mas-uuliyiintaasi kaleetaba uu soo indhaindheeyey shacabka abaartu ay saameysay iyo sidoo kale xoolihii ay dhaqanayeen bulshadaasi siday u gashay abaartaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu caddeeyey in shacabkani la isgarab taago loona baahan yahay sidii abaartani soo noqnoqonaysa layska kaashani lahaa. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalle Sabdhisa ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaallo xooggan ay ugu jirto sidii shacabkaasi loo gaarsiin lahaa cunnooyin iyo sidoo kale biyo. Maamulka gobolkaasi Boranta ayaa iyaguna dhankooga caddeeyey inay abaartan ay waxyeello u geysatay dunyadii iyo shacabkii gobaasi ku dhaqan. Gobolkuna dadaallo xooggan ku jiro iyo sidoo kale deegaanka Oromiyaba ay dadaallo ugu jiraan sidii shacabkaasi la isku garab taagi lahaa calafka iyo sidoo kale cunno waxay ka dhigtaan iyo biyaba. Haddana ay deegaanka Oromiya ay dadaallo ugu jiraan sidii xukuumadda dhexena ay shacabkaasi la isku garab taagi lahaa ay deegaanadaasi abaar u waxyeelleeyeen. Sidoo kale booqashadan ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku jirtay in iskuul gaaro oo Elf Boran laga dhisay magaaladaasi Yabeello ee ka tirsan Boranta uu sidoo kale uu booqday ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa si rasmi ah guud ahaanba kalaasarada ismaamulka Dirdhaba uga bilaabmay barnaamijka damaanad qaadka cunnada iyo horumarinta khayraadka dabiiciga. Wariyaha iyaga Axmed Muuse ayaa ka warramaya. waxaa si rasmi ah uga balowday afarta kalaastar ee miyiga ismaamulka Dirdhaba wareegii shanaad ee damaanad qaadka cunnada iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah. Madaxa xafiiska beeraha, biyaha, macdanta iyo tamarta ee ismaamulkani Dirdhaba Mudane Nuuradiin Cabdalla oo barnaamijkan daafuray ayaa sheegay in uu door muhiima ka qaadanayo barnaamijkan xaqiijinta sugnaanta damaanad qaadka cunnada. Sidoo kale barnaamijkan damaanad qaadka cunnada iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ayaa ah mid wax ka tari doonin oo keliya dhanka beeraha, balse waxa uu wax ka tari doonaa dhibaatooyinka cunnoyarada ee xoolo dhaqatada. Sidoo kale waxa uu mas-uulku ugu baaqay shacabka inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalkooga. Gesta kale agaasinka waaxda damaanad qaadka cunnada iyo horumarinta shaqo abuurka miyiga Mudane Uso ayaa sheegay in howlaha horumarinta khayraadka dabiiciga ahi ay ka mid yihiin howlaha lagu xaqiijinayo sugnaanta cunnada ee ilaa iyo heer qoys. Barnaamijkan ayaa waxaa ka fadhiisan doona in ka badan 63,000 oo qoys. magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Ethiopiana waxaa si rasmi ah uga bilaabmay kala fadhigii afartanaad ee golaha fulinta ee midowga Afrika. Wariyaha iyaga Muna Saciid ayaa ka warramaysa. Ra-iisul wasaare ku xigeenka ah wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Mudane Dhammaka Mokonnon iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda xubnaha ka ah iyo wakiillo ka socday hay-adda caalamiga ah ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhiga isagoo khudbad ka jeediyey furitaanka
كالفرديغا مدن موسى فاكي محمد قدوميها قدقة ميدوغا أفريكا أيا كهالي عرما حساسيا أو باهان إن ميدوغا أفريكا وفيرا غارا وياشو قدوميها ياسيدو كالكهالي دادالك قدقة يلا دقالن كعدر كفافي كورونا فيروسكا يهرقلين تاسوغا قناعسيقو حرطا إقارد أفريكا إيا عرما كالي بحيجين كا حق هيها جودة قرمد المدوبي أهنا حق هيها فلنتة جودة هذا قالها يا أفريكا مدن فيرا سانغوا يا خطبة كتشيدي هل كاسيا كون نحن نحسد باهيد الله قوائن لرسوعات كيسي سوى حلقة قبته عقبتها بني آدم مجاه يدبي عجاه أفريكا ما أنت وجهي استقادي بخصوصا يا بنت الدوانة كن لب بقول أو كيش أو بنكي توبيا muddo laba ilbiriqsi gudahood ah lagu iibiyay suuqa online-ka heshiinaha wuxuu carabka ku adkeeyay in dawladda Afrika ay ku dadaalaan ka faa'iideysiga internetka si ay uga faa'iideystaan dadka ka shaqeeya ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah kalfadhiga ayaa socon doona muddo laba maalmood iyadoo halku dhigiisu yahay dhisida adkeysiga nafaqada ee qaarada Afrika horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha وفتي هوركا عي مدها حفيسكا بيرها بيها معدن تيو تمرتي اسمام الكدربا يسو اندين دي يحولها لغو هورمرين يو وحصوصاركا بيرها يدنا عمس نوينكا وريها يغا احمد موسى يا واربحين تاسينو سو دياري وفدي ورك عيمدا حفيسكا بيرها بيها معدنتا يو تمرتا اسمه ملك الدربه مدن نور الدين عبد الله اي مسؤولين هير فدرالها او كسوده وزاره الماليه ايا سويندنديي مشاريعها لغو هورمرين ايا دنعا وحصوصارك بيرها اي قبليده ميغا اي كلاستركاسي واهل وفدي ايا خوغا سارايي فائده اي مشاريعها ان اوليهين بلشده بيرليده اي ميغا بلشده بيرليده اي ميغا كل دقان اي وحترك مشروعيدني وها كلو اي سويندنديين بلشده قابكه او استعمال دونا مشروعيدني مدن نور الدين عبد الله مدا فيسكا بيرها بيها معدنتا ايو تمرتا اسم مملكة الدربة ان وحكا ويديني وجدد سعدال كاني ايا انو غور بحيي وجددسا وحاونا يري سيداتان عند دريدو استرادر انجدين تاوغالي وزنابا تراكا بابينو ismaamulka dardhab gaar ahaan xafiiska beeraha waxa uu ahmeed saaray wax soo saarka horumarinta beeraha anagoo xoog saarayna sidii aan u horumarin lahayn ilaha biyaha ee maagadada ay weliba sidoo kale soo saarada biyaha dhulka hoosteeda si ay uga faa'iideystaan bulshada beerleyda ee ku dhaqan miyiga hawshan aan maanta soo indhaynay waa mid aan ugu talagalay in biyaha lagu kaydiyo oo ay ka faa'iideystaan bulshada ee ku dhaqan miyiga sanad 2014 ayaa waxay noo qorsheysan in aan horumarino oon marka degno dul beerada dhana 324 hektar waxaan rajaynaynaa in ay dhawaan dhameystirmi doonaan oo ay bulshaduna ka faa'iideysan doonto waqti dhow mashruucani waxa uu u sahlayaa bulshada beerleyda in ay sanadkii laba jeer wax soo saaraan sidoo kale hawlaha shaqooyinka ee daryeelka deegaanka waa hawl waajib nagu ah horumarinteedu taasoo faa'iido u leh dhibaatooyinka nabaad guurka ee deegaanka waataahay daawadayaal wili halkaa sida tooska ay nooga dhahanaysaan waa televisionka caalamiga ee ismaamulka dirdhabalaantiisa afka Soomaaliga haatanna wararka kale ee caalamka dawladaha Turkiga iyo Greece ayaa isku haysta xaaladda muhaajiriinta ku sugan xuduuda ay wadaagaan labadaasi dal wariyaha iyaga Ilhan Muuse ayaa ka warramaysa ugu yaraan 12 qof oo muhaajiriin ayaa qaba ugu dhintay dalkaasi Turkiga gaar ahaan meel u dhaweeyd xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Greece waxaana labada wadan ee uu midba midka kale ku eedeynaya mas'uuliyadda masiibadaasi Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xuduudda dalka Greece in ay tahriibayaasha ugu soo celiyeen xuduudda taasina ay sababtay in ay qabo u dhintaan Greece ayaa isna dhankiisa ku gacan sayre eedeymahaasi labadan wadan ee ku yaala badda Mediterranean ayaa marar badan isku maandhaafeen xaaladda muhaajiriinta ka soo talaabaysa xuduuda dhanka dhulka iyo badda ay wadaagaan saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in maydadka 9 ka mid ah muhaajiriintaas la helay subaxnimada Arbacadii arintaas oo keentay in baaritaan lagu sameeyo aagaasi kadibna la helo maydadka 2 qof oo kale qof kale oo qabo baan u helay ayaa isla aagaasi laga helay waxa uu markii dambe ku dhintay isbitaalkii lagu waday
وسير كارمها جدها إدل كاسي تركيا سليمان أياكو إيديا إذا ماذا إلى على حدود إدل كجريج إن أي دت كاسي مهاجرين سأها كفرتين دركي إيا كبه أي حرناية إنكهر إنتي أي سندبو علن حدود تركيا لو ذاك أن دل كاسي حل قبو بأني تري أدنك كلو وسير كارمها صعدا الك إدل كجريج نوتس أي شيء إن جريد مهاجرين تاي تهاي مصيبة بلسة أو شيء إن إيدين تاسي كس soo yeertay Turkiga ay tahay mid xaqiiqda ka fog muhaajiriintu marnaba aysan soo gaarin xuduuda wararka ah in ay xuduuda soo gaareen amni eedeynta ah in dib loogu celiyay xuduuda Turkiga waa wax aan micno lahayn ayaa uu yiri Griga ayaa lagu eedeeyay in si khasab ah uu dib ugu celiyay muhaajiriinta xuduuda dalka Turkiga arintaasi oo sharci darro ah marka loo eego shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha sanadkii 2022kii koox muhaajiriin ah oo kaashanaya hay'adda Samafal ayaa sheegay in ay markii ay Griga galeen lagu soo raray dooma dibna loogu soo celiyay dhanka Turkiga Griga ayaa arintaasi beeniyay waxa uuna sheegay in talaabooyinka ilaalinta xuduuda ay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah Griga ayaa marin u ah qaxootiga iyo muhaajiriinta ku wajahan qaarada Yurub hase yeeshee Griga ayaa adkaystay xuduudihiisa tan iyo markii sanadkii 2015kii ay dalkaasi galeen muhaajiriinta muhaajiriintii ugu tirada badnayd waxa uuna ku doodayaa in uu ilaalinayo xuduudaha dibadda ee midowga Yurub waxa uuna ku eedeeyay Turkiga in uu ka gaabiyay ka hortag safarada halista ah ee muhaajiriinta ku soo galaya qaarada Yurub isaga oo ka falcelinaya dhacdadani ayaa waxa uu yiri inta uu jeedin lahaa eedeymaha aan sal iyo raad toona lahayn Turkiga waxa uu u baahan yahay in uu guto waajibaadkiisa oo uu ka shaqeeyo sidii uu uga hortagi lahaa qulqulka muhaajiriinta galaya qaarada Yurub ee naftooda khatar gelinaya. Waa hagaag daawadayaal, gudahaan intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaadhay. Waa si toos ah uga dhahanayseen laanta afka Soomaaliga ee telefishinka caalamiga ee ismaamul kadirdhaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu warkan war lamid ku kulmi doono, waa aniga asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubnaa wadle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.